adduunyada u tartamayaan adduunyo adduunyada u kala badinayaan. Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ayaa lagu yiri sif lana dunya adduunyada Cali oo bal noo sifee. Markaasuu ku yidhi ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi, awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daalan yahay. Inankii baa daalan, oo aabbihii baa daalan, oo faqiirkii baa daalan, oo maalqabeenkii baa daalan, oo madaxdii baa daalan, oo shacuubtii baa daalan, oo hooyaa daalan, oo inantii baa daalan, oo jaamicigii baa daalan, oo kii maalka haystaa daalan, oo kii faqiirka ahaa baa daalan, kii miiga joogaa daalan, kii diyaaradaha waday baa daalan. Awaluhaa canaa buu Cali ibn Abi Talib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab, buu waa tacab, waa daal. Maba nasanaysaanba, war maa la nastaa? Ma nasanaysi. وآخرها فناء حكدا بيا دماد أما أدقا لمن أما أدوية كهر نقاقي حلالها حساب تيدا حلال كو قصو قشين حساب كدن بيسا وحرامها عقاب تيدا حرام كو قصو قشي والعياذ بالله وعقوبة أدوية دو شيء دي آخر والله قو عقاب حرام تيدا. من استغني فيها فتن ومن افتقر فيها حزن بويري. ادونك دوشي ذنك الى هاي هانتي اوصينا هانتي دا وكفي ذنوبي حساب يا الدال يا الرفاض يا عريري يا ولول يا والبهار يا استرس يا ولا هو مكجري كادوية انا هاي سنه فقير كان نقضينا مروق ومكجري سكون مروق من حساب تيديب الضوخيصي من ولول كيجيبها هيو هالكيكه هذا ابو هيا تصدى ماهي